dadka wax galka ah laga dhameeyo marka dadka wax galka laga dhameeyo dadka wax galka muddo markay joogaanba laba saddexda qof ee dadka ama shirin kara ama wax sheegi kara wax laga takhaluso sirdoonku si fiican ha u shaqeeyo sidaas marka dambena meesha dad baynu ku beeraynaa laascaanood marka horeba inagaa iska lahayn ama buligaa nimankaasi ay degan yihiin dee jugta jug baa ku horeysay arxan yaan loo gelay nimanka hadda halakaleed kuwii halkan joogay ee shaqaalihii inoo shaqaynayay halkan joogay wasiirku sheegyadii meeshan joogay xoogaa lacaga loo dhiibo kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada waxaan hadaa wadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu rabbi idmo qudbaxiisa badan oo ay ka mid yihiin guulaha ay soo hoyeen ciidamada gaarka ee liyu booliska ee ka dagaalamahaya galbeedka city maanta waxaan idinku haynaa xogihii ugu dambeeyey ee galbeedka city ee naga soo gaadhaya annagoo la xiriirnay saraakiil dad xogogaal u ah iyo weliba dadka deegaanka ee ku sugan gobolka city haddaba 62 baabuur oo isugu jira kuwa lagu qaado dhashiikaha iyo weliba hubka kale culculus iyo weliba cagaftii ay ku qodanayeen dhulka ayaa gacanta lagu dhigay meesha la dilay hogaamiyihii mugugu oo ah jabhad maleeshiyada oo ka dagaalanta aan idhaahdee anfarta ka dhisan laakiin ka dagaalanta galbeedka city in dhowaalabana dhibaato ku haysay dadka shacabka waana jabhadii dadka rayidka ah sida xun u gumaadaysay bilihii lasoo dhaafay waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonaa gooja cadde ayay saraakiisha somalilan ee in dhowaalaba deegaankaasi ka dagaalamayay ayaa waxa ay ka durjiyeen oo dhanka waqooyiga u durjiyeen ambaba xero ay ka sameeyeen xeradaasi oo la geeyo hubka culus iyo weliba saraakiisha ay uga baqayaan in ay dagaalka ku dhexyeeloobaan haddaba qodobkaasi waan isdul taagaynaa iyo xogaha ka soo kordha barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaa dhanka ssc xoogaga ssc ayaa la tilmaamayaa in ay gacanta ku dhigeen basaasiin hubka culculus ku hagayay dadka shacabka ah ee magaalada laascaanood waxaa gacanta lagu dhigay ilaa iyo 4 askari oo la sheegay mid ka mida inuu waalan yahay laakiin waalidiisa weli lama xaqiijin waxaana ku socota baaritaan xoogan laftigeeda waad kaga bogan doontaan dhanka iyo koonfurta soomaaliya haddaan u dhaqaaqno waxaa jira qarax weyn oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho khasaarihii uu geystay iyo weliba qaabka u dhacayna waad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna mar kale iyo xubinteenni faaqidaada waxaana barnaamijka daawadayaal igala qaybgeli doonaa oo istuudiyaha igula sugan saaxiibaday waa shide waa bidhaan iyo weliba saaxiibkay gooni mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhoweynaynaa haddii aan ku horeeyo gooniyow bal waxaad noogu horeysaa xaaladda magaalada laascaanood iyo askarta maanta lagu qabtay ee dadka shacabka ku hagaayay hubka culculus ee artilleriga ku hagayay bal arrintaasi nooga dhac horta askartani waxay ahaayeen 3 askari mid waxay sheegeen inuu waalan yahay marka waxaa la leeyahay 3 askari basaasiin ayay ahaayeen waxayna hagi jireen hubka culculus ee magaalada ayagoo sahan u ahaa ciidamada Soomaaliland marka duleedka gooja cadda ayaa lagu qabtay aagga Maraaga ayaa lagu qabtay 3 nin mid ka mid waxay sheegeen in 3 maalmood la weysnaa una ahaa nin waalan kolba arrintaasina xaqiijin ayaa lagu laaban doonaa marka waxaa kaloo jirto in ciidamadani lagu soo bandhigay ayagoo indhaha ka xiran gacmaha laga xiray qaarkood lugaha xarig looga xiray inay ciidamada SC ay soo bandhigeen dagaal yar oo kooban oo xasaacad socdayna inuu dhexmaray ayay sheegeen marka waxaa kaloo jirto in deegaanka gooja cadde laba loo kala qaybiyey oo qayb ay ciidamada SC Soomaaliland ee difaaca ku jira ay ka dagaalamayaan iyo qayb saraakiisha iyo hubka culus loo raro dhanka waqooyi ah marka waxay ka rareen dhankii muhiimka ahaa way ka rareen haddii aan kaa dhexgalo saraakiishu ma waxay dareemeen culays ah in gooja cadde ay suuragal tahay in xoogaga ssc ay gacanta u gasho maadaama ay kala qaybiyeen oo hubkii cuslaa iyo weliba saraakiishii la geeyay meel ka durugsan gooja cadde oo dhanka waqooyiga kaga beegan aan idhaahday ama dhanka hargeysa ee dhankaasi kaga beegan maadaama la geeyay haa waa sax ssc ayada ku dhowaatay gooja cadde muddo fara badan ayayna buuraha usoo fuuleen marka waxay dhaheen wax walba waa macquul maadaama maalin dhaweyd gantaalo lagu garaacay macnaha ku dhaawacmeen saraakiil sarsare qaarna ay ku dhinteen marka waxay sameeyeen kaarto ah in ragga waaweyn oo saraakiisha ah ee ku dhaawacmi kara ama ku dhiman kara dagaalka waxaa loo sikiyey dhanka waqooyiga waxaa kaloo meesha laga qaado laga bixiyey hubka cuslaa
وأسقنا هادو إن لقى عرري كرو إنه ماشى وكسي جرو أي أسقنا لقى فوق يدنك وقوي وضد أودو إن كأي ما دنك هسي برعو دنك إذا أي لودوي مركا أجنو حلقو ربع قيب كلا الغاي وعيد ماذا دفاع كجرو وفين ترجع أما قاعدت كتقال كوطاي دنك أنا أيجنا إس إس مركا لس عنود أما دنك البركة لوسو جدي مركا لقى قيب أي وكلا سمايان إنه حي كلا عيد إس إس سوري دن ديار الدرونة وأكو حبس عصور مديدة لقاهو وأيدنا مركا س إن وحدو بيس ولا شيء يعني ممري وحباه يكجران كتبنا مقالة لسعانات إذا ماذا يوحس يدوب يسوا أيضا قعنت أيا لقول دقي ولا سوري دي مركا إن سدح محابسنا قعنت أيا لقول هاي سلاح ده نادي لحد لينه مركا إن هالكاس أي وحمر يان لسعانات إن هو بورس علوس إن أي جرو مقالة أو لوضع نعبو حسوك لجاريو هو بقى أوفر بدن يجنتهاله لسكوت يرسنا إن دجال مردو إن إيش وكذا عمشة سي سمالا نحكوه عن جبسة إن دجال كودن بيكو قال دونتو إذا ماذا إن إس سي أخو سكون دولت كمقالة لسعانات أحمد waxaa jira goonyo in inkastoo cadeymo rasmi aanan u haynin ka warbaahin aan hadana waxa jirta warbaahinta qor qaarkeed waxay tilmaamayaan qaarka kalena ay qorayaan in ciidamada jabuutiyaana laftigoodu ay ku jiraan oo saacadii ugu dambeeyay ay soo gaareen gooj cade iyo deegaanadaas kuwaas oo istaraatiijiyad ahaan iyo dagaalka hadii uu dagaal dhaco kala qayb qaadanaya sida la sheegay marka arintaasii maxaa ka xaqiiqda horta ciidamada in kiimada dhankaasi Djibouti way jiraan laakiin laba arin ayaa la isku hayaa labada arin waxay tahay ciidamadaani waa ciidamo Soomaaliland leedahay oo lagu soo saaray Djibouti oo ciidamada Faransiiska halkaas ku sugan ayaa tababarka gacan ka geysanay iyo midaas ma aheena waa ciidamo Djibouti soo dirtay oo gurmad ahaan oo calanka Djibouti wato labadaas ayaa la isku hayaa marka boqolkiyo boqol anagu ma xaqiiqi karno laakiin in ciidamo kiimada dhanka Djibouti dagaalka la socodnay ku soo biireen ayaa macna shak ku jiraan arinta soo na arinta in rasmiga ah waxa kala jirtay in subbi abdi oo ee jiid hore dagaalka soo gaar rabay aaga goojacade taasna ay baaqatay sabab amni darteed maadaama loo sheegay in xaaladiisa halis gali karto maadaama nuclear SC iyo Puntland ay ka dagaalamayeen magaalada Sacanood ee Helen Tanzania ama hubku waaweyn ay wax gumaada taasna asaga lagu duqeyn karo xaalad amni darteed ayuu uga baaqday inuu soo gaaro jiid hore dagaalka fargudo aad iyo aad baad u mahadsantahay gooriyo waan ku soo noqon doonaa haduu rabi idmo qaraxa ka dhacay koonfurta Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho oo khasaare geystay iyo waliba galbeedka City oo ay ciidamada la yoo booliska iyo dadka deegaanka ee ku sugan gobolka City ay guulo ballaaran ka soo hoyeen ayaan daawadayaal ku qada dhigi doona qaybteena dambe balse markii hore shide oo inta badan taageersan Soomaaliland iyo talaabooyinka ay ka qaadayso gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladahii ugu dambeeyay iyo waliba arinta waxa ka jira ee gooj cade la kala qaaday oo si istaraatiijiyaysan ay ciidamada deegaankaasi ku sugan ay haatan u isticmaalayaan in saraakiisha iyo hubka culus ay gadaal u raraan maxaa ka jira arintaasi aad iyo aad baad u mahadsantahay farogodow horta gooj cade iyo Lascaanood waxay noqdeen laba cadaw oo si kala fogaanaya marba marka ka dambeysa ciidamada Soomaaliland in badan bay isku dayeen inay Lascaanood gacanta ku dhigaan hase yeeshee waxaan moodaa hadda inay garwaaqsadeen awoodda ka soo socota xogaga SSC oo marba marka ka dambeysa uu soo gaaray hub aad u culus noqdeen dhamaan xiniyahooda fuula oo dagaalyahanno culus oo Soomaaliland hadda aad moodo inay si weyn ay u garwaaqsatay awoodda ka soo socota Lascaanood SSC waxa ka go'an inay Lascaanood difaacaan ama gabi ahaanba ay maamulka Soomaaliland ay gabi ahaanba ka saaraan gobolka Sool gudahaana Soomaaliland la quus gooyo hase yeeshee hawshaas waxaad moodaa inay aad u adag tahay ayadoo Soomaalilandna ay jiritaankeeda ama wixii Soomaaliland ay ku xidhan tahay magaalada Lascaanood marka labadan xoog waa awoodo aan dhayalsan karin halkaana waxaa ka soconaya abaabulo aad u culus SSC gacanta waxa uu galay hub aad u culus oo hubka meelaha fufug gaadha ama hadda waxaa la dhihi karaa xoogaga SSC iyo maamulka Soomaaliland ma kala awood yaraa la dhihi karaa ayagoo SSC hadda ay awood u yeelanayaan inay garaacaan fariisimada waaweyn iyo godadka waaweyn ee hubka iyo madaficda ay milatariga Soomaaliland ay ku kaydsadaan laakiin marnana waxaan dhacayna in milatariga Soomaaliland uu si fudud u kulmiyo Lascaanood iyo gooj cade ayadoo la filayo inuu maalmaha soo socda ama saacadahanba uu bilaaban karo dagaal aad u culus oo la mahdin doonin oo qol un ay u hadhi doonto deegaanadaasi walina halkaasi waxaa ka soconaya abaabulo culus ciidamadana labada kooxoodba waxay kala dirsanayaan gurmadyo aad u ballaaran aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya
إن إذا ماذا ليو بوريس كا وإذا ماذا قار كي دولة ديغان كا يو وليبا ماليشيات كا قبل كا سيتي أي عشر هلما إلا وانا ودقا هي انتطبعات كي يقودن بيسي حد دبال لحدن إيالا بابور أيي قعانتا كودغان إذا ماذا ليو بوريس كا وكاشانا يدد كا ديغان كا يو وليبا يقو دليهو قاميهي جبهادا قنقوغو أو أنفرتا أنبابا نمكالي راهدو دنها كردا